بسم الله الرحمن الرحيم مقعيقو وحوي ميشر مهد حسن وسلام يا MMTV وسلام يا ضمان شمرود السومالان dadka u taagan inay codka bixiyaan waa aniga hooyaday oo igu ballamisay xalay toole markii aan shaqo tagayay inaan ka maqnaanin oo inay cod bixiso sidaad la socoto de gaadiid ma jiraan laakiin waxay sababtay inaan gacanta guriga ka soo qabto qiyaastii 2 kiiloomitir meelaha qiyaas ah ilaa 2 tallaabo marka aan keeno goobta cod bixinta waan gartay si aad noo sheegtayba waxa ay kugu dardaarantay inaad geyso goobta laga dhiibanayo codka markii aad goobtan aad keentay codkeedina ay dhiibatay bal waxaad qiyaastaa dareenkeedu sidoo noqday wallaahi runtii aad ayay habi ugu ahayd sababta oo ah waxa dhibaysay labada xildhibaan ay doonayso inay u codayso ayaa ku weynaa marka in ay labada xildhibaan codka siiso ayaa waxay ku hayeen waxaad moodisay barashar markay xalay toole ahayd 7 fiidnimo mala 3 goor way ii yeedhay inaan ku soo noqdo bari toolo oo aan ka maqnaan si ay u codka u bixiso markii dambena iyadoo habiya ayaan guriga geeyaan ka gaynay ma hada adu goobtan baad ku sugan tahay iskuulka qurac dheer ee degmada Maxamuud Haybe nin ciidan ah tahay oo ciidamada qaranka Soomaaliland ku jira baa tahay adigu ma codayso wali maadaama uu dastuurku xaq u siinayo inaad codayso xaqna aad u leedahay kulli muwaadinka shacib iyo ciidanba muwaadinku xaq wuxuu leeyahay inuu wax doorto lana doorto sidaa daraadeed waan codeeyay waan bixiyay waxaan ka soo bixiyay goob kale dugsiga Maxamuud Axmed Cali baan codkaygii ka soo bixiyay ee aan labada xildhibaan ee aan isleeyahay waxbay qaranka iyo dadka iyo dalkaba u tarayaan anfacayaan aan ku soo siiyay nagiibkiisa MMTV Hargeysa.